garan ma ayuu Faransigii waddanka joogi jiray markaas, laakiin waxaan kaalin qaaday, garaadsaday iyadoo hal dowlad oo Soomaaliyeed jirto oo labadii gobol ee u horeeyay shantii gobol ee gumaysigu kala jaray Soomaalida ay laba intay xoroobeen midnimo qaateen, saddexdii kalena loo baaqayo oo loo halgamayo. Mabda' caynkaas ayaan ku barbaaray, weligay ma ay gelin qalbigayga kala qaybin iyo kala googo Soomaaliyeed. Waxaan u baaqay oon ku suntanahay oo dadweynaha Soomaaliyeed ugu yaqaanaan sugaantida dhegaystaa midnimo Soomaaliyeed, laakiin oo shantii Soomaaliyeeda, laakiin cadaalad ku dhisan. Aan soo qaato tix gabayahoo aan beri tiriyey, aan tiriye ka soo qaatay isticmaarku siduu noo jarjaray jeerkii nala boobay, jidhku way dubaaxshaa markaan sii jimiimico jigjigiyo wajeeriyo intaan jarar u baaqaayey ee aan jabuutay lahaa jalahayay kaalay, maantana jabkiisoo hadhaa murin ka jooga. Maantana jabkii soo hadhay waa muran ka joogaaye, allow yaa xuduudahan jinniyo oo danaga jiida, allow yaa halbowlahan jarjaran joojin kara dhiigga, allow yaa shacbigu waa jilcaye gees u wada jeesta. Marka cadowga jeedaalisaan jooga garabkiinna, jaxar ku hadli maayo runbaan kuu jilmadayaaye. Marka cadowga jeedaalisaan jooga garabkiinna, miyaydaan midniba waa janne ee jimicsan oo dhowrin. Waxa kale oo aan ka soo horjeedaa anigu fikir ahaan, waxa la yidhaahdo federaal waxaan u qabaa inay tahay qabyaaladii oo loo cumaamaday oo la sharciyeeyey oo suur loo xidhay. Waxaan u arkaa xooggii Soomaaliyeed oo la qayb qaybiyey oo hadday maanta dhibi ku timaado aanay qolana qolo u gurmanaynin. Waxa aan in badan ka gabiyey oo ka hadlay, tusaale ahaan haddaan soo qaato waxaan markii aan ka hadlayay waxa la yidhaahdo federaalka, siduu cadowgu noo kala sidkeesa xalku noo fuulay, caqligii wax suuradin lahaa waa la saanyaday. Sagaal dowladood oo yaryari sabi ma deeqaan, waa sida cadaawuhu rabiya saalax waatuhu, sacabkayga oo madhan markaan sare u taagaayo, Soomaali weyn oo midaan saadiyaa weli, ha yeeshee suntii lama dawin sanacad kala ahayd, waa qabyaaladii sidaba furfadhida, waaba la sharciyey. Waxaan aaminsanahay federaalku inuu ku fiican yahay dowladaha uu bableeshigoodu fara badan yahay oo loo jeedo maamul daadejin, ama dowladaha wax ku kala duwan sida Itoobiya oo kale, luuqa iyo diin iyo wuxuun. Soomaali waa qoys, waa isku af, waa isku diin, waa isku mid. Wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqallo, Ilaahay u naxariistee, nin Soomaali diidiya annagu waaba kala dowe diintiiyo afkiiyo caadadiiyo daatadii midabka iyo aradka aan wada degnaa daawo noo xidhaye, dadkoo ururay baa lagu helaa dowlad iyo xoog. Ummad yaro intaa lagu qaybsantay waa mushkilad kale. Marka waxaan leeyahay, iyada oo ummadda midnimadeeda la ilaalinayo, cidna aan lagu xadgudbin. Tusaale ahaan, waxaan mararka qaarkood ka maqlaa idaacadaha ama TV-yada rag weliba ku hanjabayo oo leh xoog baa lagu soo qaban doonaa Soomaaliland. Anigoo Soomaali weyn aaminsan, haddana tahdiid iyo xadgudub Soomaaliland loo geysta ma ogoli. Wuxuu yidhi Faarax Nuur, abwaankii loo odhan jiray adeerkay ahaa, nin kaloo adeerkay baa u gebiyey oo yidhi, waanu idin layno, waanu idin jajabin. Dabeetana wuxuu yidhi Faarax, wuxuu yidhi wirjiqdii xakabkii iyo wagacdii la jidii iyo guutadii wadna diid gaaskaa midka weyn baa naloo soo wacayaa. Bilaa caynab ku weerdhayo wadaaguu kula meeriyo sidii awlal weyn ku wadaagni tabad.
hadalkaas wuxuu socdaa nin maa laba nin oo idaacad ka hadlaya maalin dhexdaas ahayd, uma jeedo umadda soomaalida kale. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan u taagnahay ummadda soomaaliyeed midnimadeeda, waxaan ahay abwaan bulshada dhexdeeda ku leh dhaga badan oo dhagaysta ayaan ahay. waxaan cadow ku ahay oo necebahay qabyaaladda. haddaan tudur yar ka soo qaato gabayadan qabyaaladda kaga hadlayay, qabyaaladda dhibaatadeeda, nimayaho qabyaaladii hadday qula daryeelayso, quwad laga cabsoodiya haddii qiimo lagu yeesho, quruumahaba soomaaliba uu qanisanaan layde, raggan qaban sanaaciga diriya qalabka duulaya, eeynay khalqiga quudiyaan mooday qirahooda, qarba buusa soo wada mariyo qabiyo maandhaafe, marun bay hoggaanka u qabteen qaar ducaysaniye, markaa talada qaadaa dhigtee qunuga faallooto, qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay Soomaa. Waa qool Ibliis nagu xidho qoorta noo sudhan, qarqarsiga haddii laga furo calanka loo qaado, qormo kuma egaatiya halkii qoobka loo dhigay. qod markay ridaba saa dambay soo qumbacataa, qashin kama dhammaadee waxay qaalma rogotaaba, soo waxa naftaado quriyo qoysku badama. qabyaaladu waynu naqaanaa, waxa la waa basal, way wareegtaa way wareegtaa, walaalkaa kale bahda timi soo gaadha waayahay. markaan waxaan dagaal kula jiraa saddexda cudur ee Soomaali ragaadiyey, qabyaaladda iyo qaadka iyo midnimo la-aanta, saddexdaasan dagaal kula jiraa, ilaahayna waa la kaashanayaa. waxaan se leeyahay waxa la yidhi doqono way qufacdaaye, meel laga raacay ma taqaan, waynu dhibaataysannahay, ummaddii waa isu keeni kari la-anahay. markii wax la dhisa wax kalaa sii dumaaya. marka tixgabayaan kusaan tudcayo ka soo qaato, berigeenu lixdankii dowladnimada qaadanay dimuqraadiyad baynu qaadan, dowladdii shuuciga ahaydna shuuciyad bay qaadatay, haddana waxaynu waynu dunayo qabyaalad baynu qaadanay, qof walba halkiisay ugu soo gashay. markaa sawir yaraan ka bixiyo dimuqraadi soo wada maray iyo dowlad shuuciya, dulligii qabiilkiiyo la arag dabargu'iisii, saddexdaba haddii laysku dayey daawo laga waa, xaqa lagama doode eh ilaa diintii lagu laabto, miyuu qaranku degayaa wixii dumiyibaya? waxaan ku soo ururin lahaa xalka ummaddu waa yaallaa, waa ilaahay diintiisa u qaadanno, iyadaa inuu cid walba dhammaanteen inaga dhaxaysa, cidina gaar uma laha. dawada aynu ka doonnay iyo xalka aynu diinta islaamka ka doonnay inaan meelo kale iyo jaamacadaha Maraykanka ku yaalla inaan ka daydayn. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan odayaashana ka codsanayaa aniga haddii ay igu gargaartaan doorashada codka isiisaan, anigu waxaad igu ogaataan in ka shaqaynayo waa midnimada ummadda iyo qabyaaladda la dagaalkeeda. waxa kale oo aan dadaal ka geli doono haddii alla yidhaahdo, odayaashu waa cabanayaan baa la yidhi, in mansabkii odayaashu ay lahaayeen iyo ixtiraamkoodii wixii aan ka qaban karo, inkastoo la yidhi awrka hore awrka dambebuu socodkiisa yeeshaay oo kolle qoladii hore aan la mid noqon doono, haddii ilaahay yidhaahdo waxaa isku dayeynaa inaan wixii aan odayaasha ka qaban kara arrintoodana waxaan ka qabto. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.